طبعا والكلا أتكه كراو كو ترتمي با وكلا أتكه ذن كو قلدا نن قدون كي ترتمي ينا إن قف كستا تاجر أيولها ومتي مت معناها ده إسك دبيعي هذا السيدة شاكتوا يدتك أي أي لسعودين ده وحوين أم أركو إسك دبيعي إن لكلا أتكه ولا كلا أتكه جري إن مركا وان وسيدي بعد على ده كرا مركا يا أتكه والله إني هو أتكنتو في سرات بدن اللي هذا محوقها التهديل في قدوميها طبعا إنك استوى إسكا عزيلي إنتونا إستشار حين مركو إستشار رح يكدب إسكا عزيلي حزبي أيو كتر سنة حزبي هو معارض صح انتها هديل في وحال ده كرا وحاكو قولستي قدونكي معارضة كو قولستي على ده كرا لكن سياسة الصوماليات ما جيت فرديك يدو ما بدنا مربوة ويسبت بدلي كرتا مساسا أسلاي وطاي إن مر هدي مركة قدونك الوكلة أتكاذي ما أمسنت هاي تنمدح وينها لفتر كيدو إن أو حوي قفل بو سواق لبقادر أيو إن يدونا الوكلة أتكاذي إن لغو كلاعت كان أيها هو من سنة إن لغو كلاعت كان أيها من سنة لكن عدة أتكان يسوع مقيح كار الله أعلم ويدي منت ما جرت أرنت أه إن سامين عد أي كل يهين هو جام يشى ما مولده نحلي معنا ذا كسو بحي يدي جانا دودا تسألك وفرق البيت كسو جدا لقاسو دورتي oo kursigaaga yaalay een waxa la leeyahay marka dadka een marka la fiiriyo hoggaamiyaha maamulka aad ka timid deegaankiisa ayaa siyaasadada saameyn ku leh oo jaan goynaya halka aad adigu aadayso codka halka aad ku rideyso een cida aad u codeynayso cida aad u campaign gareynayso waxa soo idilba een Cabdiciise toos u hoostagaan tusaalan u soo qaatay marka een koonfur galbeed oo kaliyana ma ahane maamul kasto waxa la leeyahay Puntland qofkii ka yimid waa sida Key Jubaland ka yimid waa sida Ahmed Bajan gooynaya ama Saciid Bajan gooynaya marka arrimahaasi ka war runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim ah dabcan marka qofka la doorashadu sidee u dhacday marka la qaybeyo doorasho horto badanaa waxay ahayd ila xad ku saleysan maslaxa siyaasadeed ila xataa salaama in kira kar لكن حاجة واحد مودا كبدبس إنه كجرو ويوقفك شخصيا وقف حرة السجى أيانا إسكالة مسير كيسة ورن مدحوينها وأنا أمهد علنا عيا مدحوينها إن رنتي عبد العزيز حسن لفتكرين دلال بدن وموجي دلال يرد وجود بدن يوصل صار سدوا كلا نقاط ضد الدمر كواستيت ككلية إلى حد سدى تاي وإلى ليه runtii lagama inkiri karo intaas oo uga mahadcelinayna laakiin qofka ani waxaan isleeyahay dahayo qofka saaxiib ah mar hadii qofka uu yahay xildhibaan macnaheedu xildhibaan waa maxay oo qof xil xambaarsan oo xilkii inuu dhibo ay tahay waa xilkii waa mas'uuliyad marka asaga xur ah asaga laga rabaa his own decision ama go'aankiisa inuu asaga qaato doorashana macnaheedu waxa waa inaa wax kala dooro badal labadan shay aniga markaan rabo inaan mid ka qaada la yiraa waa in wax kala dooro ka ma aha in wax lay dooro hadii lagu dooro adi wax ma dooranin macna waa in aad doorasho macnaheedu waxa waa in aad wax kala dooratid waa ikhtiyaar oo wax juus gareysid marka waxa ila tahay qofkii mar hadii mas'uuliyadda uu qaado isaga wax kala doorana laakiin ceeb ma aha in madaxweynaha naftirkiisa uu rabitaan uu leeyahay waxbuu rabi karaa waxbuu isaga wuxuu u arki karaa xitaa wanaag adiga markay isweydii qalbigaa hadii adiga isla sida asaga uu arka aad ula aragtid okay la qaado laakiin rabitaankiisi ayaa ka weyn keenya leeyahay wallahi taas waxay ku xiran tahay individualiska example rabitaanka ta qof kasta rabitaan uu leeyahay macalin kii la dooran lahaa naftirkiisa rabitaan uu leeyahay wuxuu iska jeclaan lahaa all dadka dhan inay asaga isugu yimaadaan ay wada doortaan
rabitaan uu leeyahay isaga naftirkiisa. Laakiin rabitaankiisu mihirgalaya mase maxay ku xiran tahay golaha ay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay ayaga shaqsiyadood. Meeshaan waxaa la tagayaa sanduuq lagu codeeyo, qof kastaana isaga ayaa maalintaas qalinka haysta oo ikhtiyaarka iskale. Marka haddii xitaa ay dhacdo inuu qofka rabitaan leeyahay, waana saa sheegto kuma xirna keliya hal state, laakiin state-yada dhanba. Marka la juusgareynayo xildhibaanada naftirkoodana waa rabitaan ayay ku salaysnayd inta badan. Marka ilaa iyo haddana sidoo kale hogaamiyihii wuxuu leeyahay rabitaan, laakiin qofka personally isaga ayaa ikhtiyaarka iskale. Anu saasaan leeyahay. Marka waa muhiim inay waxa dalka danta dadka ay ku jirto in ay aadaan, waana u dhaarteen dabcan, wallaahi qof kastaa dhaar uu mara. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.